gargaarkii ugu badnaa ahaana kii ugu horeeyay oo ka yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gargaarkan oo ka koobnaa 49 tan oo isugu jiray bur, bariis, sokor, saliid iyo timir, waxaa Xudur keenay ilaa 7 duulimaad. Gargaarkan oo fududeyntiisa iyo keenistiisa Xudur ay lahaayeen wasaaradda gargaarka dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed waxaa loogu talagalay shacabka danta yar ee ay saameeyeen xirnaashaha wadooyinka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo muddooyinkii u dambeeyay go'doon ku jiray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Xudur markii duulimaadyadan ay imaanayeen ayaa uga mahadceliyay dowladda federaalka iyo qof walba wax ku soo darsaday gargaarkii maanta la soo gaarsiiyey shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Raashinka Xuduraha deeri 49 tangu 7 diyaar la gashayna insha Allah raashinkan ma dhaama garsheet ha dhimini laakiin isla geenimaada kooyo haa maylana ba dadkii raashinkan hadii bidi ilaahay idin shay inuu wali rajaynay waan weelo doognay dadkii lanka tala galiya geysi doon oo masaakinta lanka tala gali in dowlada iyo boosta iyo ogoonta ilankii waa badabshay badas dansana yasi doon hadii la era onaano deeri dad oo diaspora ah dad ganacsata iyo wasaaradda oo maareyntii masiibooyinka intii oo raashinkaasay xadeersadii gobolka Bakool mayba agmahadnagaan mahadgaare injeediyana dadka kale oo ganacsatada iyo dadkii diaspora ah mayba in sii jeediyana sidii oo lahanka sii gurmada lahay ummada gargaarka kan oo hadiisan aragahay tan wayba ku sii horeeyay dhowr gargaar oo hana geysiyeen daruuro iyo salaad jeeri. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Cali Maxamed Watiin oo si guud ula wareegay gargaarkii maanta la soo gaarsiiyay Xudur kuna wareejiyay maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa uga mahadceliyay dowladda federaalka iyo qof walba oo gacan ka geystay in gargaarkan Xudur la soo gaarsiiyo. Raashinkan marka ma aynan diirsimay baa dowladda federaalka wasaaradda gargaarka iyo maarayn masiibooyinka wasiirka Khadiija Maxamed Diirye iyo wasiirka mayba qorsheyn wasiirka oo meel raayso usuun maarayn masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ilaa mayba istaamayni la hadlay mayba waqti kasta mayba hanin la hadlayaan si mayba aan hubsadan in raashinka mayba hadeeri degmo Xudur hadeeri marka eedeeda mayba aan ka faraxsanahay ka madaxtooy ahaan una wakiilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya may cadeeyna mayba in raashinka mayba aan tikal wareegni waan insha Allah qaybti mayba wajiga kuwad wajiga lama wareegni insha Allah wujud kale dhiman may baa una diyaar garoonka jeer waan inshaallaah waan la wareegi doonaa raashinka may iska jeer ahayn bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid inta mar may baa ayaan iska jeer inshaallaah ma rajayn waan tan shimi baa 4 iyo may baa 9 inshaallaah inuu sunnada may baa ayaan rajayn inshaallaah. Waxaa soo hagaagaysa xaaladda binaadnimada ee ka jirtay halkan degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala siisto raashinka noocyadiisa kala duwan. Dhowr duulimaad ayaana maalmihii la soo dhaafay isaga soo dabala laabanayay degmada Xudur ee gobolka Bakool kuwaasi oo wada gargaar kala duwan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.